maxayhiin sifooyinka lagu kala dooran karo labada murashax ee loolanka ugu xoogan ee ku dhixmarayo gudaha Soomaaliland Cabdiraxmaan Iro iyo Muuse Biixi ayaa ku jira saacadihii ugu dambeeyay ee ay ku kala baxayeen codka shacabka Soomaaliland iyadoo awooduna ay haatan muwaadinka gacantisa ku jirto waxa uu go'aaminayaa masiirka iyo mustaqbalka Soomaaliland 13 November ayaa ah maalin weyn oo micno weyn Soomaaliland u sameeyneysa haddaba maxay yihiin astaamaha aad ku kala dooranayso labada murashax ee ugu saameynta badan doorashada Soomaaliland ee berri loo dareerayo warbixinteenana ayaynu ku falqaynaynaa murashax Muuse Biixi ayaa ah mujaahid ka tirsanaa jabhadii SNM waxa uu naftiisa u soo horay sidii calanka tawxiid kale ee maanta geyiga Soomaaliland ka babanaya uu ku iman lahaa isaga oo nabadgelyo ay ku naaloonayaan dhalinyarada maanta hanaqaadka ah ee go'aaminaysa badiba guusha ay labadan murashax ku hirdamayaan waxaana aynu ka sheegi doonaa 3 sifo oo lagu yaqaano Number 1 waxa ka ah inuu yahay shakhsi adag. Go'aankiisu adag yahay, taladiisuna ay tahay mid isaga u gaar ah. Inta badan aan qaadan talooyinka loo soo jeediyo. Hase yeeshee mayalkiisu uu ku adag yahay madaxbanaanida Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo jiritaankeed. Inkastoo ay jiraan 7 sanadood ee uu talada Soomaaliland hayay, wax khaldamay oo haatan dhaliilahoodu ay taagan yihiin. Hase yeeshee dadka shakhsiyadiisa si wanaagsan u yaqaana ayaa waxa ay ku tilmaamaan inuu yahay shakhsi daacad u ah. jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sidii ay u gaari lahayd hadafkeeda oo ah aqoonsi caalami ah lambar 2 waa siyaasi dadka iyo deegaamada Soomaaliland si wanaagsan u kala yaqaana qabiil walbana yaqaana luqadda